dad goobjoogayaal ah ayaa hoyga Banaadir TV u sheegay in saakay tiro hoobiyaal ah in lagu weeraray xindaabka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho iyo xirada Calaneed oo ku taala degmada Wadajir halkaas oo ay degan yihiin qaar ka mid ah waxa garaac ya dafno Maxamed oo yar lacag soo bixinaa dad goobjoogayaal ah ayaa hoyga Banaadir TV u sheegay in saakay aroortii hore tiro hoobiyaal ah in lagu weeraray xindaabka xirada Calaneed iyo agagaarka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. goobjoogayaasha ayaa hoyga Banaadir TV u sheegay in hoobiyaashu ay gaarayeen ilaa 6 hoobiye iyadoo 4 ka midana ay ku dhaceen xindaabka xirada Calaneed ee agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyadoo xirada Calaneedna ay degan yihiin hay'adaha caalamiga ah iyo saraakiisha beesha caalamka ah iyo sidoo kale wakiilada amniga ee midowga Afrika. ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha saakay lagu weeraray xirada Calaneed iyadoo weerarada noocan lagu yaqaano kooxda Al-Shabaab. xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ayaa muddo haatan laga joogo 2 sano waxa ay ahayd mid aad u wanaagsan xilligaas oo uu xilka hay'adda nabad sugidda ee NISA u hayay Mahad Salaad. hase yeeshee dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in markii xilka laga wareejiyay Mahad Salaad in amni darada magaalada Muqdisho ay soo korortay isla markaana dhowr jeer weeraro hoobiyaal ah in lagu bartilmaameedsaday xirada Calaneed iyo agaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in mar kale dib loo magacaabi doono Mahad Salaad isla markaana loo magacaabi doono hay'adda nabad sugidda NISA taasi oo ilaa hadda aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin. qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ayaa hoyga Banaadir TV u sheegay in loo baahan yahay xilligan in isbedel lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha amniga u xil saaran ee magaalada Muqdisho si markaasi looga hortago weerarada noocan oo kala ah iyo falalka amni darro ee qaraxyada iyo dilalka oo maalmihii ugu dambeeyay ka jiray magaalada Muqdisho. Okay.